alamlahi caleykum daawadayaal idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee ku soo dhawaada warar deg dega oo naga soo gaada guud ahaanba deegaanka soomaalida kuwaasi o aan idiinsoo koobi doono haduabiidmo wararka naga soo gaadhaya magaalada jigjiga ayaa sheegaya in maxkamada saree gobolka faafan ay maanta ku xukuntay dil toogaashaah askarigii dhowaan dadka ku laaya magaalada jigjiga gaar ahaan garoonka wiilwaal askarigan ayaa ka tirsanaa ciidamada federaal booliska ee kusugnaa garoonka wiil wal wuxuuna dilay allah u naxarisa xildhibaanad juweeriya iyo dad kaloo shacab aaana maanta loo cuskaday xeerka ciqaabta ee dastuurka dowla deegaanka soomaalida qodobkiisa shan boqol soddon iyo sagaalaad shan boqol iyo sideed iyo shan boqol iyo saddex laakiin arinta calaamad su-aashu ay saaran tahay ayaa ah ma la <mallafoon> fulin doona xukunka ay maanta ku xukuntay maxkamada sare ee gobolka faafan dhanka kale daawadayaal waxaa iyana jira in xildhibaanad juweariya ay kamid ahayd golaha dhexe xisbiga e b b taasi oo ilaa haatan aan la buuxinin booskeedii oo ay xaq u lahaayeen eheladii ay ka dhimatay allaha u naxariistee xildhibaanad juweariya laakiin warar naga soo gaadhayaa xubnaha sare ee dowladda ayaa sheegaya in booskaasi ayba qaateen qawmiyada oromada waxayna sheegeen inay caddayn ugu filan tahay in shirkii dhowaan golaha dhexe lagu buuxinayey ee lagu daray tobanka xubnood ay sidaa ku buuxsantay da xubnaha dastuuriga ee golaha dhexe ee e b b taasioo tobankii xubnood toddoba ka mida la siiyay amxaro meesha ha la siiyey gambela mid ka kalena la siiyey qawmiyada oromada haddaba daawadayaal deegaanka oo mar walba iska dulman ayaan ishaa ku hayn doonaa xaalkiisa waxaana rajayneynaa in aad nala socon doontaan hadduu rab idmo maadaama dadkaasi masaakiinta ee sideeda milyan ah ay u heshiiyeen maamul ku eedeysan musuq iyo wax isdabamarin taaso aada muudo in madaxweynaha deegaanka mustafa maxamuud cumar uusan siinaynin ahmiyad gaara in deegaanka lagala dagaalamo ragga lacagaha ka gudbinayo magaalada wajaale dhanka kale daawadayaal waxaa kiladhaan ka soo yeedhaysa gobolada dalka taasi oo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka ay tabinayaan in ganacsatada gobolada ayo degmooyinka aysan jirin cid ka howlgasho oo u xil saaran dowladda gaar ahaan xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka soomaalida taasioo dadka shacabka ay tilmaamayaan in ruux walba oo ganacsi a ouu saaran hayo ganacsigiisa inta uu doono ee faa'iidaa mana jirto sicir u go-an ee waxa ay doonaan ayay sameynayaan ayuu yihi mid kamid ah oo aan xidiir la samaynay dadka deegaanka ayaa ugu baaqaya madaxweynaha inuu wax ka qabto xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka soomaalida kaasi oo la sheegaya inuu noqday midka ugu musuqa badan guud ahaanba xafiisyada deegaanka soomaalida dhanka kale daawadyaal kusoo dhawaada barnaamij xiise badan oo aan ka samaynay dalkaas soomaaliya wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan in kun iyo laba boqol oo ah dagaalamayaasha kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta koonfurta soomaaliya kuwaasi oo ay hogaaminayaan calidheere iyo mahadkaratay gaar ahaan kasoo jeeda belahawiya ay heshiis la galayaan dowladda u hogaaminay madaxweyne xasan sheeh maxamuud heshiiskan oo saddexdii bare ugu dambeysayba ambaba toddobaadki ugu dambeysayba uu u dhexeeyey wasiirka awqaafta iyo diinta ninka lagu magacaabo mukhtaar robo ayaa meel fiican maraya waxaana kaga bogan doonta barnaamijkeena farogodo waa maadsan tahay haddaan kaolo marno cabdicaiis laf gareen xaaladiisi baryahan waato garow kusugnaa oo wada hadalo iyo dadaal fara badan oo ku jiray maadaama asaga lagu beegsanayo halkasan ku darsaday la diidan yahay hadana waxaa laleeyahay waxaa xaaladu kusii adkaatay markii dowlada etoobiya o xiriir la sameeyey oona ka codsaday in ciidamada amisom ee etoobiya kusugan baydhabo amcnaha ay taageero weyn u sameeyaan isaguna xiriirka u jaro dowlada soomaaliya oo dhaho qof dowlada soomaaliya ka socda ma soo degi karo sida hada gobol gedoo kale ka dhacday marka dolada etoobiya wax dheheen ge kaama taageeri karno arrimo ku saabsan dowlada federaalka soomaliya xeriir wanaagsanana dowlaha soomaliya nagala dhexeeyo maadama mahad salaadna u yimia n ardi sababa in heshiiska dowlada ethopia iyo dowlada soomaaliya u yimid n xas sheeh maxamuudna ethopia yimid ss heshiis weyn oo dowlaa labaa dowlana na dhexmaray

arrintaasi markastoo cakabadkuma a hadu uu ka helo garab maxaan ku dhahay maamul goboleedyada

aad aadayaad umahadsan tahay goni daawadayaal dhanka kale waxaa jira in kooxda al-shabaab gaar ahaan labada nin ee ugu sareysa oo kamida saraakihgarareskooxda a-shabaab a mahadgarataa iyo caali dheere inay xidriir toosa la sameeyeen hogaanka arimaha diinta dowlada federaalkee soomaalia mukhtaar robo hadaba wadahadalkaasi maxa ku saabsanyaha waaa mar kale kafaaloon doona saaiibkay goni farogadow calidheere iyo mahadkarataayo waxay ka hor imaadeen ninka amiirka ugu ugu sarreeya ururka al-shabaab oo lagu magacaabo abuucubeyda amarka waxay leeyihiin ayagu si gooniya isku arkaan maadaama ay layihiin inay noqdaan amiirka ugu sarreeya ururka al-shabaab nxaaladduna <laughs> <laughs> ay <laughs> ku <laughs> adkaatay sida ayaga ay rabaan wax u soconin waxay dheheen marka saan wax ka duwan aan samayno marka mukhtaar robo oo dowladda federaalk soomaaliya waxay u xil saartay inuu soo xerogeliyo shabaabkii ogol inay dowladda kusoo biiraan marka robo wuxuu isku dayaya inuu calidheera imaad karataha soo xerogeliyo asagoona ka dhaadhicinay sida asaga camal in wasiirro iyo xilo la siin doono dowladda federaalk soomaliya n cafin doonto ciidamada iyo shabaabka a haystaan ay kusoo wareejin doonaan dowlada wada hadal dheer ah ayuu manaha la galayleeyahay marka ayagu nakooda wayrabaai wadadaa galaan dwlada laakin qaabkii waxay kuamasi aooda isugu dhiibaa markaisqabqabsi farabadan ayaa jiro laakiin mukhtaar rowe hadda isbuuci lasoo dhaafay saxaafada kamausan hadlin wuxuuna aad uga mashquulsana sida shabaabka u kala furfurila

ayaa laga faaideysan doonaa hadhowna nimankaana loo hiilin doona caldheer imaad karetaya ciidan inta lagu bira loo hiilin on markas laga reebi doonkuwa dagaamao dhaokadi a tashuush ayaa lag dhex furaya kadibna guul ay dowlada feera somalia halkaska rajeyn farguwqorsod daawad eel dhanka kale safaaradaha reer galbeedka ee kusugan magaalada muqdisho iyo diblomaasiyiinta ayaa ka digaya in magaalada muqdisho ay ku jiraan qaraxya waaweyn oo la doonayo in lagu gulgilo magaalada muqdisho taasi oo dadka shacabka diblomasiyiinta iyo guud ahaanba dowlada ay uga digayaan in goobaha la ysugu yimaada aad looga taxadaro haddaba arintan ayaa waa wax ka weydiinay saaxiibkaygoon oo inta badan indhaha ku hayay magaalada muqdisho iyo xaaladihi ugu dambeeyey ee kasoo kordha caasimada dalka soomaalia otaargodo dhajawasugaamniga magaamqdisoaisi joogtaanmanasabaab

way dhegeysaaaan marka dad fara badan was iali ganacsio dia marka cabsi fara badanasoo wajaday ciidamada dowlada baaritanaay kordhiyeen laakin dowlada somaa waaaleeya xagga amniga way kalida magaaa mqdio waajog aar kun i san bo ciida oo isu jir nis haramcad duufan gorgor danab balayoda magaajog mgajg a waama magaa mqdisoalasugulaya

iyo كrوatia iyo أrgenتيne

intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgely